Soomaaliga xaguu tagay baalay. Ana waxaan leeyahay af Soomaaliga halkii si buu joogay inaga ka nimid. Af Soomaaligu af oo dhaniba Soomaa turjumo nolol maalmeed ku turjuma af. Kolba noloshaad ku nooshahay mid turjuma. Ana waa qalkii aan ku soo koray. Daaqal udbalay buu iyo dhigaamo iyo dhigo. Yaa aqalle buu haa muxuu haa inaan horsaar iyo dabasaar. Foodsaar iyo dabasaar le buu haa. Yaa aqal geelisi awrtiisi joogto aan lagu raray wax. Aqal beeralo haa oo nugidii iyo xakabkii wixii wada saaran yihiin ayuu haa. Oo marashidii saaran tahay oo irfidii saaran tahay oo harqoodkii saaran yahay ayuu haa. Wixii hadii laga soo guuray oo aqalkii iyo gurigii laga soo guuray oo gurigu afaaf lahaa oo afaafkiisuna uu lahaa muxuu haa buuxsin. Buuxsin kuna dhacma lahaa waa soo guray halkan oo kala soo galay. Markaas waa albaab inaan barano maaha. Albaab inaan barano. Oon kadin waxaa u jiray albaab u bixinay noqon. Bariis baa ayaa la cunay halkii garow laga cuni jiray garowgu. Fandhaal iyo quduul iyo malagse iyo lahaa iyo xeedho. Wixii oo dhan baastaan u nimi baastada wax lagu cunay leedahay. Marka wixii lagu cunayay baynu u nimi iyo malqaacad iyo arrimo kale ayaan u nimi. Haddaad maanta halkaa ka tagtood reerkan u aqaana tagto way kula yaabay tiraab Soomaali ba halaabay. Hadaa naga tegey weeyaan. Hadaa naga tegey. Hadaa doonaysa inaad nolosha ku noolaato, dee afka halkan u yaala qaado. Yaa? Muska ayaa miscirishu ku jiraay. Qaado dabeetana ishabeeyo waxaad cunayso. Ku habee baa lagu oranayaa ama afu samee. Ma cilmi baa naqaan inagu. Cilmi baa halkan inta cilmi baa ku qoran. Cilmi baarid. Ma cilmi baa naqaan inagu. Soo dad xoolaleya ama beerileya maynaan hayno. Bas ma macallin baa naqaan. Qur'aanka idigu horay macallin. Marka waxa weeye afkii meeshiisii uu yaalay aniga saan islaahay innagaa ka nimidoo nolol kale baynu nimidoo dowlad baanu nimid dowlad hey dowlad bal Soomaali ku sheeg waxyaalaha doonaya ka mid tahay inaan guddiga ka shaqeeya dowlad baanu nimid wasiiraanu nimid xukuumad baanu nimid ra'iisul wasaaraanu nimid waxaas oo dhan xagga ma lagu yaqaan laguma yaqaan goolaynu nimid goole muxuu yahay goole waa meel la fadhiisto not that meel fadhiya yaa goole waa meel ka mid a aqalka Soomaali leedahay meel ka mid oo lagu soquro la fadhiisan weeyaan halkan goolaha baa gooluhu ma hadal waa dad waa meesha la isugu yimid weeyaan marka waxaan leeyahay afkii ma halaabine innaga soo loonay inaan soo qaadano afkii weey halkii yaali ka soo qaadano oo nolosheena maanta ku dabaqno ayay tahay marka guddiga waxaa looga baahan yahay in arrimaha daba galaan baa loo baahan yahay oo Soomaaliyeeyaan waxna yeeshaan مثلا وزير تركي هو وزير مولا هذا نفس كوري مولا ما كلمة ده اسمه تركي بقى أوريجين كيزو إلا أن تركي هو اسم بالله يعني بس عربي هو يعني تد بدن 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 وزير أوراني يبقى باكستان بقى وزير ليلا يا مركا مقا هذا ناتا مسك البدان السماي سنا حتى إنك واقع تينا السماي سنا ويا لنا إنا وافكم بيسو كورين سا قرحانس يا مركا وحيا لب بدن الدولة دي سن دولة وعب عربي أما وعب تركي ama waa sematic ama waa waxyaalo kale afafka noocaas oo kale in ama yeelano hadaan ereyga meelaha dalxiisa sheegaya ka soo weyno inaan dibeetana kan yeelano inagu ayaa loo bay maray guddidan halkan laga dhisayo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goojo ka ahaado in la dhisayo waxaan islaahay dhowr arrimood bay idin yaalo anigoo ku qanacsan kuna dhareegsan in shaqadii nu qoran tahay waxa qabanaysan qoran tahay haddana dhowr arrimood baa muhiim ah halkan laga dhawaajiyo mid waxa weeye afka qoran ee dawladdu ku shaqeynaysa lagu shaqeynaya muxuu noqonayaa yaa muxuu noqonayaa ala maxaa shaqeynaynta la maalin walba waxaan ka intaasoo wax la qoray oo meel kale loo qorayo kala wada kaana nin walba wuxuu ku hadlayo qora beriba 70-aadkii waxaan tagnay Abu Dhabi markaas af carabiga waa naqaani de buugan ka naqaani maad taxi aan raacayna in kala noheyno uu na fahmi waa waxa loo aan jeedo hadan in carab anagu anagu ka buuga ku naqaana halka aad tagaysaa ay hadda balani sumay laakiin yaa waxay ku hadlayaan kuwaasi ma aha ka ku hadlaysa ama ku si kale loo yidhi waxaan ka tagnaa waxaan tagnay markaa de suuqii waan la baranay ka qoran uu baa la suuqana markaa dad xafiis la macaamilaysa ka qoran waa la suuqana xaqiiqadu waxay tahay qolada masar suuqeeda joogta qaahira iyo qoro tunisiya joogta
iyo kuwa Algeria jooga iyo kuwa Abu Dhabi jooga hadaan qoraal ku wada hadlayna isfahmi fahmayaan mid walba wixiisa ayay aqalka ugu joogo ayuu yaqaan sidii hadduu hadna yamantuna waa saaso kala dhe waad garanaysaa marka afka qoran ee Soomaalida ay tahay inay ku shaqeysato muxuu yahay baa la idinka rabaa muxuu yahay afkaasi waa inuu noqdaa af hufan oo haadsan oo hagaagsan oo kombyuutarka la geliyo oo kombyuutarku tasaxana ku shaqeeyo tagaalku diido waana isla garanaa ereyo fara badan oo isticmaali karno afaf kaleba way leeyihiin ya oo ereyga saa loo qoray saa loo qoray intuba waa sax aan isla garanno dilay isla garto kombyuutarka la geliyo kombyuutarku sheegi karo eemiga mararka marka Soomaali qortiraas wax walba waa asan kuma waafkaran de kombyuutarka aad la hadlaysa kuma waafkaran inaga yabaan la hadlin waan waxu sheegi hota taasi waa kow waa la idinka baahan yahay waxa kaloo la idinka baahan yahay arrimihii laga dhawaajinayay ee ah waxan laba laabma waxa dhintay buu ka mid yahay waxa dhintay iyo ka mid yahay waxa laba laabma ciidan waxa ma laba laabta meel aan laba laabmina waa la laba laabi meel cid waliba sida doontay wax isiga quri xafiisadaysa iska dhacda jaraaidka waxa iska dhacda yaa taasina iyadana inaad habaysaan oo la isla garto ayaa la idinka rabaa ereyo fara badan haddii dalxaynu ka dhawaajiyay ayaa la doonayaa afku oo koraaye in lagu soo daro afkeena ereyo maxaa jira xuruuf aan jira yani ereyo ma xarafka xarafka carabi soomaali in lagu soo daro la rabaa anigu waxaan qabaa saddex da' baan leenahay kala nooc da' aanan u bixiyay da'da Spanish iyo qolada Portuguese ayaa ku hadlaan yaa adiga oo kala weeyaan adiga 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 weeyaan waa hodan waa kelmado fara badan oo noocaas oo kala oo dhexda ku jirto laba laamin ayaa jirto taa in lagu soo daro waa calaamad loo yeelo ay dibeetana saa noqoto daadi lama laabtana waa daa kale caadi ah waana yaa daa kale caadi ah waan leenahay oo dulqaad oo kale waa daa caadi ah Soomaa laakiin adiga iyo hodan iyo haddaad maanta sheeko gasho waxaad ogaani waxyaalo fara badan oo daa khafiifka very important in aan helaa loo baahan yahay afku waa koraay oo marka la qorto wax dhaqa kuu soo baxo waxa kale oo aan waan isleeyahay inay jirta dhaq laba laabanta maalin hore halka waan ka sheegay dhaq laba laabanta har adigi iyo adigi isku darsameeno yaa waan kala maray soo ma waan kala maray anigu gooniyaydaan inteeda u madhay eegad waan madhay iyo wuu madhay kala gooni weyn saarka baa iga madhay iyo waxba la maray waa kala gooni weyn yaa marka waa la madhay iyo dhaayo kale badan oo noocaas oo kala oo dhebeleeda jiraya dadayadaa inaan ka dhigno ma hee dhaada lefteeda ayaan ka biin karaa dhiidaya edson wax kale ku samayn karnaa oo ka qaabiyabsan ayaan ku samayn karaa shaarka baa iga madhay yaa shaarka baa iga madhay yaa marka dhacdaasina iyadana waxay tahay waxyaalaha ay tahay in laga fikiro ee idin yaalay arrimahan la odhanayo isku dhigmaya kala dheh confusion baa ka taaganada badan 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 baa ka taagan ma hooyoba mise waa hooyo halkan gabadha nin baa ka maray hooya ma hooyoba mise waa hooyo yaa yaadan waxa ay wax badan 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 oo sidaas ugu wada oo ay tahay in la kala saaro action adu waxa farasiis lagu raado loo sameeyo oo la garto inuu waxaas oo yahay oo oo ahayn yaa waxa kamida uus baa jira sooma uud ne uud jira uud uud ninkii karanaya karanaya nin beeraley un baa garan doona uud uud beeraley baa garan uud madow soma hay hada uud na waa mid uus na waa mid marka uu iyo uu baa jira oo iyo uu baa jira mid wal oo ka shaqalka dheeriba laba nooc buu yahay yaa marka in iyagana la daba galo ayaa la idinka baahan yahay oo calaamad lagu sameeyo baydiwe shaqalkan dheeri ma aha inuu laba isba yaalo noqdo wax yar oo kale noqon kara iyo kale noqon kara wax yar loo sameeyo siyaadiyada kale laana waxaad u baahan tahay dhaqaal aad uga baahan tahay alaabta la soo daabacayo iyo waxyaalaha soo sameynaya hadho waraaqo iyo waxaad u baahan tahay waxa ugu yar ee ugu economisan ee sameeyo ayaa lagaga baahan yahay marka afka taas waxa kale la idinka baahan yahay taamanka soo dhameysan aniga waxay la tahay rag iyo dumar afkan million years ago sidoo waxa
waaba ka yaabay ila uu jiray ya millions sanadood adduunku siduu ahaa afkana siduu ahaa anigu waxaan isleeyahay scientifically waxaan isleeyahay afka soomaaligu wuxuu hooyo u yahay afaf kaloo fara badan ya waa sheeko kaloo dheer markaan isleeyama doono afka soomaaligu wuxuu u yahay hooyo afaf badan oo laga yaabo carabi inuu mid ka yahay eeg niman faransiisan la sheekaystay beri waxaanu keenay malaha 50 erey oo faransiisa oo soomaalina ah ya il baa ka mid ah il bay ku oran markaas maan ku ori esha maxaad akhriyay baan ku ori esha xagga dambeed qarisay maxaad akhriyay baan ku ori bal akhri esha de il un bay noqon sooma ya uuf un buu deega furun meel hayn baan ku ori uuf baba uuf la port ya fur un bay noqotay soomaad ya waa kuma sokomo weeyaan sokomo waa kuma war waa kuma kuma same thing wallahi alcadim marka hadii la og yahay scientifically ee hadda scientifically hadii la og yahay in adduunku meelaha ka bilaabmay iyo hore ya oo nabi aadan dhulkaaba ku dhashay ba meelahan eeriyada wax diidaya ma jireen leedahay oo dadkan dhulkan ka guureen eeg way ka guureen halka soo ma iyagoo af watana way tageen ya afway weteen oo weteen dabeytana wuxuu isbedelay bedelay imi kuma maansan oo egnahay de beryaha dadku isu wada mid bahaayeen imi kuma maansan markaan ya dadku beryaha isu mid imi kuma baaleen soomaalida kooda waa naga daafa lagu wada marka laakiin ta ka hadal mari hore dadku wada mari hore ahaayeen wada mari hore ahaayeen marka taana waa la idinka baahan yahay inaad bal dib u eegtaano resinka maxaa la yiraahdaa inaan leh fruitka ama resinka ama ayda asalka ama asalka salka ereyga salka soo ma salka ereyga la baaro waxa la gelisaa luqad kale la gelisaa taasina iyaduna waa aan u maleynayaa hadaa si kor xadsetaan waxyaalo kale oo badan bay leeyahay ina iyaduna tahay hawl ino taala marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay shirkan aadka u qurux badan aan aad u daneeyo anigu professor dalxa wuxuu yidhi beerelay baa ka maqan buu halkan beerelay way ku jirtaa ay malaha beerelayda xaggana ka maqan dee afafku waa luqoyinka kala gooniya maal ya anigu waxa jirta heesan sameyn kuu soo diri doono aan kuu soo diro eeg kan imika halkan ku sheena afka la geliyo kan afka la geliyo maxaa maas baa la yidhi soo ma afuuf baa la yidhi afuuf soma afuufta dibiga loo geliya si aanu marka beerta la qodayo aanu habaas ma no habaaska ma ahay marka marka la baaqbaaqayo beer marka hore ma beer lama qodo baa la salaa bay waa labadaba sunid waa sunid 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 ma labadaba sunido ma diidani taadana waa sax weeye laakiin marka la baaqbaaqayo afar jeer ba beerta la qodaa i don't know about you afar jeer baa la qodaa mar waad qardo qori qardo qodi lowkaadi hay waa af waa sunnada oo kelmadaha waa lasla garanayaa maar anyway sheeko kale tani weeye waa inoo furayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa idin salaamayaa waana idin soo dhaweynayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa isjaacad wuxuu yidhi afku waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dowladdu leedahay loo baahan yahay dowladdu inay horta waxa dowladdu leedahay wasaaradda maaliyadda department ka mid ah weeyaan afkana marka xag ayuu soo gelaya waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadano afka dib u dhisiis iyo dhisidiisa.